iyadoo saacadii u dambeeyay soo baxayeen warar sheegayaan duqeymaha dhinaca cirka ah lagu qaaday xarumaha al-shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay soo taray wararka ku aadan arintaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD oo la hadlay TV-ga Universal ayaa xaqiijiyay jiritaanka weerarkaasi, isagoona sheegay in halkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashii dhaawaca. Waxaa kulitaba hadda horudhac aan haynaa, macnaha saddex qarax meesha inay ka dhaceen. Qaraxa ugu horreeyay guri waxaa ku yaala maxaan ku yirahdaa meesha oo niman ajaanib ay seexan jireen. Gurigaasi maxaan ku yahay gebigiisba dhulku galay. Nin caan ahaayo suumankan ismiidaaminti iyo maxaan ku yirahdaa jaakeedkan ismiidaaminti iyo qaraxa laftigiisa iskaraabyada jara oo cilmiga aad foorta ugu ahaayo Al-Ansari maxaan ku yirahdaa Asuri, Abu Al-Ansari Asuri. Magaca beene ay ku sheegeen kulayta magaca kale waa u qarsoon yahay. Ninkaas oo cadaan ayaa meesha ku dhintay oo waxa leeyahay Suuriyaan asalkiisa hore waa laakiin dhalashay Turkiga, passport Turkiga uu haystay markuu Soomaali imaanay. Ninkaas horta meesha uu ku dhintay waa la cadeeyay iyo lix kale ilaa 11 kale leeyahay. Hata Boko Haram meesha lagu tababari jiray hadda la ogaanay anaga. Saldhigada marka saldhigaasi saldhig NATO ay ogtahay oo AMSOMNA ay ogtahay, dawladda federaalka ay ogtahay, saraakiisha ciidamada xoog dalka Soomaali kulli la wada ogyahay. Saldhigaas dugul leh xero tababar inay ahayd oo shabaab u ahayd oo argagixiso u ahayd waa wax qarsoon ma ahayn. Kulliyadu maxaan ku yiraahdaa gantaalka labaadna maxaan ku yiraahdaa saddex casho ka hor oo waxaa jiray kuwo al-shabaab oo milishiya loo soo xiray tababar oo iyagana maxaan ku yiraahdaa halkaasi ayagoo ku qadaynaya uu maxaan ku yiraahdaa ku dhacay. Saldhigaa marka qaraxii labaad waa halkaasi 45 ilaa 60 ilaa 70 ayaa maxaan ku geeriyay oo xaqiiqa oon anagu hayno. Markii dhaawacyaha la soo qaaday waxaa la keenay isbitaal qarsoodi ku leen deegaanka Torotoro ayaa maxaa ku dhacay la keenay ragii dhaawacmi iyo dadkii eheladoodii dadka deegaankan oo badnaayeen ragii meesha ku leedahay ama ku dhamaaday. Kadibna qarxii saddexaadna wuxuu ahaa shan Cabdibile ilaa iyo 10 Cabdibile Dulbanaan iyo kuwa dhishikyaal isugu jira laftigood waxbay maqleen maafilaya meesha way ka qaxayeen ama maxaa ku dhacay jidgalay u socdeen dhabagal ama ma ahana meel bay weerar ku ahaayeen ama waa qaxayeen. Saddexdaas ayaan anagu ku qiyaasnay. Gawaaridii maxaan ku yiraahdaa waxaa laga buuxiyay shidaal iyo rasaas iyo kulli raashinka agabkoodii. Amiiridii ayaa shir ku jiray markaas, kadib waa lala helay iyagana hal booyad iyo 10 Cabdibile debi dambasay noqday wixii saarnay iyo booyadii laftigeeda. Diyaaradaha militariga Mareykanka ayaa dhowr jeer hore weerar uga geystay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay ay duqeymo ay ka geysteen diyaaradaha Mareykanka gobolkaasi ku dileen amiirkii ururka Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Abu Zubayr. Cabdullaahi Axmed Noor, Universal TV, Muqdisho.